in badan baan maqli jirnay muuse hebel hebel buu diiday xabaashiisi muuse niyow nimankaa garaacis way ku kacday nimankaa aan yani ninkani markaa anu bar hore waxa jira ninkani mentally way infirm aha laakiin xikmadda tan ee loo keenayo ayaa dadkan reeqooyiga ay saaqeenan ayaa 90% ku qalma oo inuu banaanka caqligeena waxa uu yahay waa adduunku iyo ummadda soomaaliyeed inayna aragto ilaah baa u keenay nin jimcadaha oo 94-kii dagaal galay war xilligii mayna xasuusnayn inay ciyaab wasiirkii arrimaha guduuha waa kii dagaalka kale waa kii la fanishay waa kii maxaa ninkaa aad ula riday waa kii haddana marlabaad ku soo celiyey bil gudaheeda waa kii ciyaal fanishay maxaa xusuusantay waa rafadkee rafarisibmadaha taxasuusno ilaanigu kii biyaan raacaya rskama yahdo waxaan den maxaa dhacay xilligii fiidaayo xirsi miyaanu ninkii fiilada ku xiray miyaanu ahayn guri kasoo bixi waayey ninka ayaa jeer kaga soo saaray ila ninkan waa ma jir aamina wrs xaaska ninka la yidhaahdo maxamuud axmed siilaayo oo maxay uga soo saartay le ninkan waa laysi qabtay macdiyaana laysi qabtay oo guri guri joogi jiray oo u caroon jiray oo aankaas oo yaa ayaalkay qabsaday oo ya markaa aamina wrsna waxay u keentay in hantidii berbere iyo waxaan la dhacaya ee laleeyahay dekadan dbwolka sanadkii hore lacagteedii cunay laba sano wmaarday lacagtaasoo dbwol oo laleeyahay intaasaa lagu kariyay sanadkii intaasaa lacagta lagu keenayay contractkeedii waaka maxamuud xaasheeng waa kii warqadeeda soomaaliga la yimid marka lacagtaa mar walba waxaa la yidhaahdaa soo geli lahayd incomeka waddanka soo geli lahaa bajetka lagu soo dari lahaa maya horeynu sii qaadanay intuu isaadaashaska maya taa wadankii sanadkii hore aynu yaro qaadanay taa xisaabta kuma jirto waan cunay intaas kaga baxaado ilmo xayawaan bisladka fadhiyaan iyaguna nimankan baarlamaankana mushaharkooda afartkun bay qaataan riyanayaan iyo mashaariicda kale wasaarad walba shuruuc bay ka qaataan marka horta ninka la yidhaahdo muuse biixi jeerka waxaa kasoo daayo madaxnimadan keenay oo ay loo baxaasa waayo maxaa loo keenay haddaba waxaa loo keenay dalkan iyo dhicitaankiisan iyo dibiwoolka qofkii asturi lahaa waa kii isagu maalintii hore diiday haddana duba la geeyey ee lagu yidhi lacagta kaabeynkaaga iyo madaxweynenimadaada ayay bixinaya waa kii tegey oo faysacda waraabina tegey xoogaaga yar lasoo siiyey ninka diiday ee ka haray ninkaa qoslaayuuha haddaba fahamtay den waxaa dhacday marku bajetkii soo qaatay feelashii reer feelka feelasha casaase amaahda iyo balaayada iyo dalka iyo waxaa la cunayana waa loo dhiibto meeshan waa lagu waxaweena astur haddii ninkaa layaado muuse biixi uu ima lahayn oo nin kale ima lahaa balaayaad qarxi lahayd bamunbaa qarxi lahaa waxbaa fashilmi lahaa marka halka idinku ka hadlaysaa rag meeshan maqaaxidaydan yar dad bay u xuran tahay faamiliya u xuran tahay dumar iyo xaasas bay u xuran tahay rag odayaalay u xuran tahay ninka la yaada siinaayana isagii baa qombarka laga hayaayo isagii baa cad aho xanuun baaba u yimido kalaan tradishi maaho markaa nin markay ragnimadu iyo dadumadaad iyo xanuun ka yimaadana itaadii hore noqon maysid calaa kula xaal samsam iyo waris baa arrimahan watay ninkana keenay ka kaalay ninka sidaas ku xanuunsanayay waa kii maydka cumar cabdiqaalib oran jiray waa fiican yaho waa caankan kii kale garxajisna oran jiray may maba imanba xataa waa allah unaxariista mu olmaro ilaahay meel buu ka fashilaya intaas oo jeerba waa loo sheegay waxa la yoreo ninkan waa xanuunsanaya may waa nimankan waa mucaarido
nimanka wax weyn waa garaajso nimanka waa habaryoon soo waa dacaydinaya iminka wax kasta oo aad runta sheegaysid oo ka daaca tahay oo aanan jeclaysi yani qabiil nacayb iyo hatana aad leedahay war qofkaasi sidaasu yahay waxaa la odhanayaa suldaanku axmedku waanu garanaya ninkano waa reer hebel buu ku kacsan yahay oo yani waxa waa ummad isiheedaba xaqii lagaga daboolay qabyaalad iyo cunfi iyo xanuun markaas noocaasna ilaahay meelo badan buu ka fashiliyaa maxamuud ninkan inadeerkii allahu naxariistee dawaa jufays ku duubay ahayeen maadeerkii buu ahaa waana nin qur-aan xaafida wuu tujinayay salabangaal iyo inagaahinio maalintii dhoote ee isaga loo yeeriyay maxamuud guuleed waxaa loogu yeeriyay warraac isaga oo nini odayga heshiisiina wuu diiday caqal xumadiisa markuu yimid waa ninkii daal carortay geedka hoostiisa joogsaday ee adduunka oo dhamay arkeen waa ninkii saddex jinaasad saddex laba meelood ugu tukanayay xataa caqligiisu wuxuu garan waayey intuu telefoon qabsado inuu yidhaahdo arrima culus baa soo baxay madaxtooyadii kurgee lasoo hadashay jabaan bay lasoo hadlay oo serious wey arrima yaa oo madaxweyne uu yimid oo arrin baa kusoo arko gurigiisa iska tago oo qolkiisa iska fariisto ha ka dhex ooye yani halkaa waxaad arkaysaa qofka fayoobaa sidaa u fikiraya ninka wuxuu ku tusayaa inaanu the last minutekiiba ummaddan isaaqaa la tusayaa ninka madaxda u ahay iyo dadka lamidka ahay inay dad caadiya aan ahayn oo miyirkii iyo caqligiiba ka tegay ninkan jabhadii xilligii ayuu ninkan ka dhal ninka dadkiina waxaan naqaanayo darka la dhigto yacni ninkan waxaad aragtaa luugadda uu ku hadlayo ninkan wax ma cabsiyo ninkan waxa weeyaan weligii yaalihii wax la yidhaahdo raaligelin iyo cadis ma jirto markasta uu hadlo siyaad barya xabaal buu ka daloo jiray maanta maxaa muxuu ku bedelay xabaalihii wuxuuku bedelay buurtii gacan libax ayaa lay fariisto dhulbahanta waan ka adkaan lahaa esmaara lay dhigtay marka mar walba isaga iyo inta la socotaa waxay odhanayaan waana la jalafeeyey nimanka garxajis baa luuqa noo galay muurta noo galay nimanka waaay waa inkaasay mana qaadanayaan rugta weligood yaalo weligood yaalo sidaas ahaanaya sababta aan ku leahay sidaasi garxajiski laftigiisu 94 bay idhaahdaa waxay yidhahdana shan nin inagaahin iyo shan nin oo habar jeclaa waa mar keliyay ka dareereen maxaa la yidhahdaa cabdiraxmaan tuur waayahay hadday ka dareereen shan nin de habar jeclo dhan kamay dareerin maxaad shantan nin aad reerkan aada ugu shambadeynaysaa wadan horda waxaynu nahay karakter noocaa u samaysan baynu nahay marka waxa weyaan haddii 94kii kugu soo celiyo de ninka habar jeclo 94kii wuxuu ahaa maryaalo way ku dhibaysaa waxaad ola soodiyo meelinu laga heshiin kaa waxa weeyaan adeerow adigaa ku haystee anigu eed baan garxajiso haystaa marya alool waan ka soo horjeeday oo iyagaan la jiray dhakhtarka beereed anoo ina yara dhakhtarka beereed dhakhtarka beereed afar ciidan gala iyo sideed habar yoonisaan kala baxa aan ka baxay iyaga igaga baxay iyagaa ku noqday ninkii la dagaalamayay anagu waa laga soo masaafuyay ka waran marka waxa weya eeg inaadan eeg waxa la eega si big picture kale cidna looma axdo iminka xabaalayn siyaad bare ku haysa waynu ku wada faraxsannahay mujaahid jacankaas warweyn dadhaggu waa dagaalamaan dhulkaagii baad haysataa soomaaliya way burburtay caanka maxaad lafahanaad u sidata iyo xqaxan iyo macligii siyaad bare iskuula iyo waxba iyo nolol iyo dowladiina waynu ka mid ahayd rag siyaasi isfahmi waaye bay ahayd waxaan oo dhamiba raggana marka la kalaado waa la kalaado soo waxaagii ma haystid ma naqaano ilmihii dhashay baa lagu koriyey waa laga yimi dagaalkii 94ka isaaqa dhexdiisa garxashi soo dhami waxay la koranayaan xilligii maryaaloolka kuwa maryaaloolku waxa weeyaan waa way dhibaysaa hadalku
سعد موسى موسى وحلا صعدانا ما نبي يسوع أديك بخاف عويا وتشوف هالجا قديم أديرو أديك أكو هاي استيك على بحتي بتشوره توقع الحج ساعة هذه وح كل شيء سمرون وح كل شيء عيسى حبر أول بع كل شيء حبر أول حبر شعر كل شيء سمعوا قيد بورتن قاعد لبح لبنين لبنين وأنا نبغى كدري بري بري يا كل شيء أنا وراك وسمن دويل ووتري واحد تبص عنا يي معارن ما تبص عنا إنسا كل أنت عي حكمك هذي ما دام ويا شتى على صنادل هذي ما دام وحي ما إنسا كرنا كييجي أنا قبل تبص صنادل هدام غيرها دوار ريركا حكم هاي سن موسى أياد أياد على بيش أنا شو نقول نكن أسك أو كعروضي كوريجي يهود بالاوي يرا ها وعلي همبو ومشرمكا ويهود وين غافادي وديكا كيد سوري سشغي محمود غولد بالا حدلا اي ور انا نبا حكومتان نور اي رجايغي بالا هايستا سي الله لا سان كو دونا بو دونا يا ابسولوتلي مسج كي بايو كود بيان كورن ها شنو هنا وكيل الى الى كاهي الحيتمي لو كان مكان موسى ما في وكان مره بسوت كان يقول يا برجي برجي سبتين كواني دي كهري دورشدا واني وني وانا ويني كو هو ما كمايا واني قلت انا راه كو ربت قصدك عليا كو شيغو هاي مو اركين اسغ يو ان ديدن يو وعود يو وكوب مجرم كي وحي ودا سخدو يا عيا ayaa jinaasad diini haye markaas aan la siiyay dawaan madaxii safka hore u baneeya ha safka hore loo baneeyay safka hore adeer loo baneeyay markii safka hore loo baneeyay boo arkay qub ilaysaga ugu soo horeeyay markaas waxa uu ku beegan yahay loo xiisi hortaagan maxamuud guuleed yaha dadab ku istadbaya deero kod kod ki samartay ha yani niki ka dambeeyay buu inigi sa galay الكوارث ده بدأ توي سيد داي مقصلي سيد طلوع ممد بس ممد سناي برا ميرا هكسر شيء شيء ده ولا شيء ولا أدار إنتو عرر إنتو عرري عرري بوجيت خورا تتنقلي ولا قدر بعرر مد حوالين محمد حي وعنكر أنا محمد قولت كنت ما كنت كن معي أقوله والله هذا والله مركان إن هذا رو نكسيد عكسه أولاً إساوس عروسي سوء حمتهاي وحنا عبين أي مركي حوالا سياد بريال وعايد شري وينكو ذا فرح سمين مركي وصول سعودوية وحوة مربا إستيت بوالكو أيضا وكو فرح سمين وعين لهم ومشاهد وعاكم عن كل أجاري ميسي جويس تاعي محمود هادو بواقو بري هادو بوسيدنت هادو بولنتي
سلاش وحوية أنا قلت لك حتى بعد تمشي لي هاي الكل اللي سنتي ما لقوا دعاء من إساقة أو حنيالة أو ملحد أغميل أو سياسية أو غيالة أو جراسية نكاسي أنت فوز قبطو ودورش قبطو حتى عم كمرو ما تلعي كرتا ما يوي نكال ما نكال نكال ما يسكيق بكنا لساق ما يوي ما تسكيق بكرا مرقا عقام هذا رسي إلا هاي نذكر سوء عيو عقابي أو لغو بحتي ليو أو لغو تي ليو أو